اوكي وري واحد بلاونا مركينا بروجكت كريم بروجكت مكسمينه نو محل ربع انان كونفيجريشن اهان افير ان شاء الله سيدي عادي هذا القديه كنت راسه في كويك احسن هي ابو شديه هاي سوفتوير كم كشديه هاي انت بدلني ا نيو بروجكت مركاتنا سميسو وحلو ميديا سوفتوير هذا كله وحتى كيسا فايل نيو بروجكت لكن مركا بنك جوك تي كله ايكون حاجر قرنت هاي نيو بروجكت علينا نيو بروجكت معناها هو بروجكت خصو سمير بنا وصالحان بروجكت مكا سمين ازيد يا سمين اسا ساعه سمين اسا اي او اس كا اي على اندرويد او سمارت ووتش بس تي في اب كا سمين اسا سمين اسا انا وحارنا موبايل كيو تابس تابلتس كنا سمين اسا ابلكيشن كابتن جيسكا و تيمبلتس بعدما بروجكت مكو سمين اسا بروجكت كا ويران انو يشت هال فورم هذا انا مبانين واحد فورم اه إنه قصة أبغاره، حضورنا سان no form no activity. أديك لو حضورنا أنا أنت بدل حضورنا empty activity. هل form يسمين؟ لكن form بس empty هذا، so حبوا كجيرين. كمان كلا ده دور form حلو سمين دهنا أو bottom كجيرين لسه هذا، so حيال قارو design already أو بردفاين ده. لكن متك empty معناه form حلو سمين لكن إبر هو واحد كجيرة ماله. so most اللي كان حضورنا أنا مرك. حالنا هو empty activity. form إبرة. then حالنا next dialogue sida no soo baxayna again ama form ka yar waxa ku qoran wiiraan shan tan inputs laahan baranka hore waxa way application ka atmanist magis salaana application oo e-commerce da atmanist soo magac meesha aan ku qoreysa oo application ku qaadanay magac meesha ku qorto waxaan noqon doonaa magaca hadhowta markii system ka lagu ran garay mobile ka magac uu qaadanay sida application inaad telefoonka ku jira magacyada ay wataan oo kale sida whatsapp ka kale facebook magacyadaas qoraalka ay wataan soo inta ka siinaysa hadii gudaha u galna ma bedeli karnaa hawa bedeli karnaa laakiin mar walba ogaal ku ahaa project magaciisina kale inta projectiga shaqada uu qabanayo saana xaalina marka si aan mar walba isticmaalno glass magaciisa kale digi doonaa CS19 G arro ayno calaamadii ahaado si projectigan wax maalin kasta aan ugu darno insha Allah hayay waxa xiga back kitchen name baaga chinem gaan haa inta badan offset ka oo qolada u sameeyneysid kale ah eh qolada u sameeyneysid domain name ka tolaano kale had domain name oo been iskili meesha qorantahay abc.com marka click diibis com.abc then qaybtan damro buuxna ahana projectigaaga magaciisa 19g soo 19g waxa ku xigo safe location ka hadii lacala projectigaada u baahnaatid ina computer ka qaado ama computer kale geysid hadaba ogaa projectiga aad meesha ku safe gareysan yahay waa meeshaas waxa laga yaabaa inaad kul duwanahay bas user ka isticmaalaha aad user kaaga oo computer kaaga meesha isku bedeli doona soo mar walba waxa jira folder oo user kaaga hoos imaanahay oo la dhaho android studio projects then folder ka waxa ku jira sub folder istira badan hadda projectiga sameeyay folder kamid oo noqon doona folder kaas qaadanaysa hadhays waxa ku xiga waxa noqonaya language ka isticmaaleena waxaan aan adaa android studio isticmaaleen laba language isticmaal karnaa kotlin iyo ye java java ana inta badan isticmaal doona dunida kale qaybtan hoose da fiiris waa mobile-ka ugu duqsan application ka isticmaali karo version ahaan software waxa noo doora midka ugu fiican oo 5.0 sanano kale midkii oo 5.0 ilaa iyo midka maanta aan joogno oo ah 12 hadii 12 aan doorto waxa doona boqolkiiba 13 dadka play store soo baxo application ka degsan karo kaliya inta kale waxa li doona application kan telefoonka aan ku shaqeynayo soo marka iska ilaali marka dooranays range-ga traffic ki soo baxay ugu dambeeyay 2014 ka ilaa iyo hadda hadaa dad salaano kale nooca range fiican helay marka hadaa dad telefoonada la soo saaray 2022 laba hadaa dhahdo soo dadkii oo telefoonada ku horay heysta awe application ka isticmaali karaan soo minimum is dhigay Allah qaybta aan marro ku tusay ku ilaali number aad u sareysa meeshaan hadii 13 ka kale number oo fiican ma asameena marka lambarada oo old version iska aan ka soo bilaabeynaa 5.0 dot dot taas data ee meeqan qalita sagaashin is date hal dib is something kama khan di aan gudaha si galna hata hayleena boqolkii boqol soo talee banana mid ka soo dort ku daa insha Allah dhaartin gadaal oo si karnaa si boqolkii boqol ay u gaartay laakiin Soomaalida inta badan waxa u maleena hadii aad glass ka aan daano brist midina fiiri version code mobile-ada qolweynka android ga wadato waxaa laga yaabaa qofka ugu duqsan inuu noqdo 9 wasan aan 5 iyo waxaasi aan ka hadlayo 6 iyo 7
9 حتى اي فسق له او 10 كوي 10 الى 12 انه والله نقلان دمانتوت marka waxaan keenay wax kala maane Soomaalida telefoon inta badan aad anaga ma hayn karno qofaa telefoon soo gadanaya sanadkan waxa la yaa sanadkan inta san dhamaaninbo ama in laga dhaco ama inuu ka halaabo oo jawaab wax sanad asal suuq markaa dadka telefoon soo gadanayaan soo telefoon soo gadanayaan soo listan ku jir waa latest ya ku jir abris ku dambe ya ku jir taas ka hayta marka mobayladeena inta badan version scan inuu noqdo ku ugu horeeyo oo news ta abdulisa saano kala duu dooreen qaanta soo furay kana doornay bis jaa muusan sharing ma ya ha umaleena markaas waxa ka dhiman waxa la package ska jaafa ka ma software ma fadhiye asana firneena jaafa doornay sa markaas ugu dambeyn waxa leena marka finish barajteen magac awla baxnay minimum sdk geena ama range gan dooran telefoonada no support gareenay sa qaybta soo saar shaqo ka soconaysa wixii aad doortay waxa laga soo akhrin doonaa maxal ah SDK folder-ka soo ugu dambeyn qaybtan geeska marka soo qorto finish markaas aa hol qabsan karaan inta kor soo sugeeyo hadii sidaan oo kale finish ku soo qorto system-kaagu fadhiyaa marka project submit do finish ku soo qoro iyo wax soo boodaan simple software-ka wuxuu ku fiican yahay internet-ka ku xir try again oo kaska meeshan ka soo saara try again la yadaa soo mastera wax configuration iyo ama computer la dhaqaaya waxaas ama portal isku dagaalaya waxa software ka shaqo ku malaha okay okay saaxiibe marka meesha soo fiiriya maadaama project-iga aan 19 J asameen waxaan dooranay hal form ugu yaraan oo empty form ah form ever at form kan oo kala iska ever main ka kala kan wuxuu dhigmaa void main key lugada kala dhigma waa meesha execution ka bilaabanaya wuxuu ka koobayaa marka laba folder xitaa wax igraaf laba folder ka koobayaa marka folder main activity ee laba file ila activity walba ama form walba maana horna waa sheegay laba file uu ka koobayaa sida oo java 2 oo kale file designer iyo file java caadi ah labadaan la isku geeyay ah waxa naqanayaan hal form design ka la habaysanaysa dhan inta ma ka programinay markii run garay hadhow marka program kana shaqeynaya laakiin qofka system ka isticmaalay wuxuu arkaa design ka baa hadii aan u baahano waa iska xiri karnaa ayagana salaan oo kalmad walba wuxuu leeyahay calaamad close ka qaybtan giska meelahan waa meesha project-iga laga soo furo ardayda qaar meesha waxa u dooran projects soo project-ka u dooran waxyaalahaana arkaysa oo aad u adag soo hubi in meesha android ku dooreeyay Android marka doorato system kaaga wuxuu ka kooban yahay halkaas folder oo dhamaantood hoos imaanayaan folderada kale oo loo yaqaan app folder ka marka furno wuxuu ka kooban yahay saddex folder kale folder ila main ama manifest java iyo resource maadaama aniga system aan sameeyayno oo aan wax rabno resource inaan isticmaalo design iyo kala iyo colors ka application ka magaciisa salaalo kala theme ka application ka isticmaalaya waxyaalaha soo dhan wixii java ka soo haray oo failka java wixii ka soo haray waxa leena waa resource so resource iga soo dhan wuxuu ku jiraa folder kan resource iga ah oo la soo gaabiyo oo la soo gaabiyo res wixii java fail aanay wixii ku jiraa meeshaan oo folder kan waa java dhan failsha java oo glasses ka ah iyo interface iyo wixii markaas aanaga aan sameysano meeshaas ay gali doonaan folder kan yar waxa la dhahaa manifest wuxuu hayaa hal file file kaas waxa loo yaqaan android manifest waa si C# to kale fail yaro oo program.cs kale waa fail configuration kala ugu tala galay marka aragno inaan soo furno waxaan leenahay double click qaybtan geesku ka soo furmaa fail kan waa fail configuration oo kale waxaa lagu sheegaa salaano kale application kaaga magaciisa waxaa lagu sheegaa application kaaga icon ko isticmaalay ila application-ada mobile-ada waxaa qasab inay icon leeyeen that's why marka mobile-ka aad furtid application-ada inay icon u leeyeen so icon imaga qasab waa soo waxay arkana marka meeshaan waxyaala configuration ka oo asal u ah application marka run gareeyna in la isticmaalo hadii aad leedahay application kaada icon ko isticmaalay application kaaga magaciisa iyo sidoo kale kugu gacansana ka soo qaadanayna iyo theme ka application ka theme ko isticmaalay color aad dafiirina facebook ka theme ko isticmaalay waa blue ga sky blue waxa kale oo saaka dafiirino agaarkaas iyo background ka white ah
صار أبليكيشن ولا محوليه مرت فيم ولا هو قرط يقول يعني شركة من كان أبليكيشن وسمينه سو كله شركة تسا أبليكيشن وسمينه سو حلاقي يا بقى إني كلاريس أو أي يونيك إلا ده أو بورك كده بعده أو أيكون كأم الله قدر شركة ده حتى أو كلارك أسكوت سمينه هاي صار كلارك أسكوت كده صار عايز أسا أبليكيشن كله أبلاي قرينه صار عادي بس كدورة نيس مرت كلارك عنده وحيا الله لو بشيء وفين كان حاكم ده how many forms أبليكيشن كده ككومي يعني application kan waxa hadda anaga mid kale oo sameeyay sadex koobiyan hal form oo kaliye form kaas magaciisu waxa la dhahaa main activity waa mid kale aan dhayn hal form aan sameeyay oo ebra so main activity form kan qaybtan waxa loo calaamay masaaray inuu noqdo form ka u horeeyo soo kacay code kaas riska highlight ka angliyay waxa aad arkaysaa inuu yahay inuu u sheegayo in software ka ama operating system ku u sheegaa form kan inuu yahay markii application kan oo CS19G la run gareeyo form ku horeeyo soo kacay so kana ku anka gara ama waxa adeenana waa inta salaanku inuu yahay form maina then uu yahay linger start up with samayna mid walba oo baan tan waa ka bedelin kartaa waa samayn kartaa waa ziyadin kartaa form kan oo tilmaamay oo main ka ane waa form ki java ah hadii aan u baahan nahay kala qaybtan java ku jira hadii aan furno java waxa ka sa package ka u horay oo CS19G hadii aan si furno waa kana fail ku sheegay main activity so waa kan main activity hadiya u baahana marka form ismina soo ziyadeenay qaybtan ka soo ziyadeen karnaa laakiin waxa qasab ah form walba waa inaa meeshan ku list gareysan yahay hada hal activity bisaa noo jira meesho ka furmay iyo meesho ka xirmay luqadan ee ku dhisan yahay kan waxa loo yaqaan XML laba luqada inta badan arki doona luqad oo extension kis u yahay java dot java iyo luqad extension kis u yahay XML wixii XML macnaheedu waxa waa extendable markup language waxa HTML ko kale waxa isticmaala tags oo isticmaala tags tag ala fura soo tag ala xira tag ala fura ala xira ana waxa soo kala tag ala isticmaala luqadda aanu ku xaloo yaqaan XML waa luqadda design ku isticmaal doon aad u fudud yahay sida HTML ko kale u kooban yahay tags kiis kana tagada uu kooban yahay hadane form walba waa inaa meesha laga sheegaa dhana so that's why marka form keen hada oo main activity oo kan ah aan meesha ugu arkayno hadii aw baana form keen soo ziyadeen simple waxa tagayna package ki oo java ah package oo ay ku jiraan forms ki waxa layer right click new waxa raadinaa form keen activity aan ku yishiinay so activity raadinaa waa kan template ki hadaa ay kala dooraneenay oo screenshot ka wati hada soo qoraale bis waxaan ka dooranaa mar labaad empty activity form ever empty activity معناه احنا سمينا حروه انا فوق سو زياده سلام عليكم الابلكيشن كيغه حلا يا انه شان ام لح ام تضاف فورم وككوبي فورم لوج انه كرينا سو زياده او بارات سلام عليكم سو حلي روا مرك انا شيغ فورم كيغه مغعيسا مغع او قادن لها فورم فورم كدو ريجستريشن يا هادو داشبورد يا هادو لوج يا سو مغع او لبه حساب مرك فورم كان احد لو كرييت كرينا ام حرف انا استعمالش فورم كان حرو انه فورم ك او ريجستريشن كما فورم داشبورد كان فورم هوم كما فورم لوجين مغع او لبه حساب magac allah magac inta kasiis hubi inuu xaraf ku horeeyo ka bitaaliya sababtoo ah glass uu noqon doonaa glass waxa lagu yaqaan sida caadiga ah oo inuu noqdo xaraf ku horeeyo magac bixinta ka bitaaliya noqon ama ka ama case ka weyn qaybta fiiri layout name maadaama qoray form walba ama activity walba lagu feero kaana doona qaybta java magac iskana qaadan doona qaybta layout kana magac uu qaadan doona activity log inuu qaadan doona haddana labada fail waa la kala qaadi doonaa fail waxa la geyn doonaa java maadaama uu java yahay fail waxa la keen doonaa qaybta resource ga maadaama design ka uu yahay soo waa la kala qaada shaqada sidii haddii qabanayna waxa waa hadan steel ayagoo soo socda waxa laga diiwaan gelinaa manifest ah inta laga diiwaan gelinaa ilaa waxaan ku dhahay form walba waa inaa meeshaas uu ku list gareysan yahay formki meeshaas kama khan ma shaqeynayo hadii la isku dayo in la wareego soo luqadana waa iska java waxa la yahay marka finish software ka caawinaya marka inuu ku kala qaado dhamaantooda labada form kan login ka ku geey salaano kale resource ya taa kan folder waxa jira layout soo dhaw oo design iska lagu tala galay so intana wuxuu ku geey qaybtii gobolkii kale oo design ka ahaa wixii java intii galayaan wixii design ka ahna resource dana folder kale oo sub folder ah oo layout soo dhaw layout ka waxa lagu tala galay wixii design ah inaan galaan form kan main activity design kis aaway waakan form ka login ka design kis aaway haddana manifest marka ku naqaan waxaan dareemayna arkayna listiga waxa ku soo saayay another activity aan dareen oo liraado login so the man form iska isticmaalaysa labaatan sodon afartan adoo yahay
ماشي كوز زيادين عليه سوفتوير كان كوز زيادين عليه قاعد وحش كوميد لكن أملي من أوتك تعترن هذا ترسم مشاكل دولا لو فون كاس فون كان عاتوه قال ويلي هاي سوفتوير وسيلف كلوس هسي ما قطع صمة بير كلوس يا سيلف كلوس معناه هواي فون كان أساس حراي بس هالك فون كان ويا بير كلوس intan tirada badan waxay cadeynayaan foomka inuu yahay foom ku horeeyo soo kacay hada go'aan ku gaaro ina login ka dhigo midka soo kacay doono waxa leenaa markay intana control x leh ama cut waan ka qaada inta highlight gray wa inta filter kama shaqo soo bilaawanay ma shaqo xirmay aan ka qaada bannu haymana midka aan rabo inuu calay masaro inuu noqdo foom ku horeeyo soo kacay hada waa self close waxa qosbana ina beer close ka dhigo kidibna gudaha u gali doona meesha sabast ku leh shaqada yar aan qabtay waxaan sameeyay foomki kan ahaa oo login ka ahaa maanta wixii ka dambeeyay waxa go'aan ku gaaray hadii CSNTG project yar run garay foomka soo kicin doono inuu noqdo login ka ee kan waan ka guurnay si aad darted marka export fees waxaan leeyahay true halka kan aan ka guuray export fees aan leeyahay false hadaan raasaxta self close ka dhigi kara kidibna kan waa ka tiraan khalas sidoo kale waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo markii aan failkan ku jirno waa manifest tooliya marka aan fiirinayna iconka kale iconka si toos ah meesha uma yaalo waa sida html ka kale markaa isticmaalayna image aan dhihiyna source then aan sheegayna baadka sawirka meesha uu yaalo sidaas la mid waa marka kan waxaa sawirka la isticmaalaya waa kan baadka la sheegaa meesha uu yaalo sawirkan la rabo in la isticmaalo haduu yaalaa haddii aan u baahanahay in levelka applicationka magaciisa si toos ah uguma qorna dan hotel ma hadan bath qoraalkan oo magaca ah meesha uu yaal hadaan rabo inaan bedelo markoo ina bath kan raadiya oo meesha aan ka soo bedelo soo inta waa marka automatic uu noqon doonaa theme kana sidoo kale midaas inaan hotel ma bath waxaan rabaa sidoo kale inaan ka dhawaaji kulama aad aragtid calaamadaas calaamada maxaa waay at marka aad aragtid macnaheedu waxa waay sheyga ku xiga waxa ka raadin doontaa resource at sidoo waxa u dhigantaa folder ka resource iyo dhigtaa at daaragto minus waa resource at marka dhaano maxaa waay resource taagan then maxaa noqon maama fiiri at bitmap sama inta taa imaanta folder waxaan ka raadinayna marka soo xir bitmap waak bitmap waxa ku xijinaa sawirka magaciisa oo icon ahaan oo isticmaalayno ila aslanger soo fur waxa ka helaysa marka sawirki waak aslanger double click hadaan siino waxa arkayna sawirka as loogada aan isticmaalayno oo sawirkan oo iska default ga so lagu ma filna sawirkan hadduu application ka sameeyay waa inaan looga adiga soo quruxsataa oo unique ah ka dhigta application ka loogadiis hadal inaan xirna daa u baahanahay symbol calaamada close kun baa taabanayna meesha iska clear gareyna aan ka bilaawno marka resource-igan folder-ada uu support gareynayo ama uu hayo oo subfolder isku ah maxay kala yihiin kan hore waxaa leenaa waa drupal folder-ka waxaa loo assign gareeyay loogu talagalay loo design gareeyay in dadka developers ka isticmaalaan inay sawirada ku keydsadaan sawirada application ka isticmaalaysa website marka sameeyayso kala sawir ma jiraan oo design ka iyo layouts ka isticmaalaysa oo ay keysanays sidaas la mid ah wixii sawir ah oo talagashay inaan ku habaysato application ka waxaa dhigaysa drupal drupal waxaa leenaa marka wixii image la loogu talagalay iyo shapes oo galaan looga iman doon laakiin hadda u qaado image loogu talagalay wixii sawir ah folder kale gene maana adiga sameeyay sawir oo image sameeyay sawirada anigana ma jirto so folder kana blue design gareey wixii sawir ah folder kan keen seen ku keenna sidoo waxa la mitaa sida caadiga computer kaga ado folder wax yaala ka soo qaadist waa folder kale geeyaysa soo jiidiyo ku deeyne right click ala la copy right click paste right control v control v control c control v so sida caadiga normal ka aan sameey ka tusaale sawir aad folder beesha ee front sanan ka sawiradaan kale mid kamid aan rabaa inaan soo qaado sawirka un baa kortega ama right click copy dhe ama control c waa ii copyaysan yahay waxaa rabaa folderkii oo projectiga inaan geeyo soo projectiga folderkan tegaa waa kan control v symbol then wuxuu dhahaa maadaama sawirka a folder ku dhigano laba folder ee jira folder waxaa jiray dhahaan drupal oo laakiin raacsan version 24 haddii aa kan go'aan ku gaarta sawirka aa wadna inaan dhigno macnaheedu waxa waa sawirkaas waxaa isticmaali kara oo keliya mobeelada fishinkood u yahay 24
موبايلاتك كله ما استعمالك على سلكان أنا لقى حرام سلكان دمان وحي موبايل نع استعماله سو مت كان جنرال كان ديجي نامر مت كان جنرال وحي فرشن أنت المامين وجنرال كان علينا نوري جانس لبعض الوسينا أو أصور كم يجلسنا واحد بدلن كرتيد مقعين صور كان سيدي صح كده النمبر كديد دونا سكيل علينا استعمال شو حيلا كمل كيس أو عبر كيس كا مقع مركا أو بحنيست سكوت دينا اسمه الكريتيد مقع وحي كده بيا لا الله بيحكر تبعت ملا سامبل لوجو وحر تكديو نيمن مع عاصنا حسناتو هدوت أنت صاحي كذا فلنتا مركا إنا صور كينتيد ومر قاركو صبر كنا جماعه وكنتنا معقوله دور سبنا سو دور تال مر او ادا سنانو كلا حبانا دور سبنا امر كينا شلون كنا دو نوجير نرسار كنا نوجير نرسار شفتي مال قبنا يا كوب بك سدح ناس تانو كلا كوبي سيمبا هدي اندرو ايمان انا انا هدنا اجين كنترول في سعاشي لو يدينا مركان باستيلانو مركان وحون ليه هاي جانس وغمسينا يواه إنا صور كا مقعيل كبه بدشت لكن ماشو ليقا اسكهو يمر والبو عدو كالهد مكلا فهمي كانو دروبل كو ليقا ما كي فرشن كيا ما دايلوغ انا فورو يمرك سيو عرفت اوكي في سحدة نو دوري اوكي علينا دن اوكي علينا ماشا هدا في نسفين صبريدو ويسو قليب كو الله بو سدح لكن دم بيجي الحواء إر صار صوتا مقعيدي ساقاب درن على مشي بس وحبا كجر براب وحرقية وحنا عسا كجر لكن كينو هر عن كن سنوان نظيف اسكا هو مركم مقعد صبيرا هل مرسي جملة سو قايلست مقعيدي إنا نظيفيين انت على سو قايل مركم ماشي وكسو بدل مقعيدي نظيف كا سو قايل دين هل مر سوري حدي ايه دعلك ور هل مر سو قايل ما تترى ما يدي مالا لك الشقاء ستيب فوويدا لقارو هما ناس الميسو اه ميدو ربنا كرتتت ام مقع رنيم ادان رايت كل قال لنا رنيمك سلام لك رنيمك ستة سبعة شو ما إيمانا يا بحكم كجرا ريفكتري كم سلام لنا حالنا رنيم ما قاعد بدل سو وكان عمرك جالس كلا بعض المسلمين سو كان مجلس حكري يا سلام لك لي سامبا تو سلام لك هذه عارفين هذا سبب تو جن وحير رام سلام مجدا iskiil ali mar qaar kood waxyaala si oo marka dareen rock uu aqbala sawir dadka soo qaadido kale ah inta ay keentid shaqeynaa hada u baahda Florida ka gurtid ah folder kale xogta ku jiray oo gurtid oo shaqeynaa so halena okay so bi ma ka taxu siidaa sab folder sabta waxaan dooranay folder ka ziyada ah mujida wili aso irkisa sawir kulub oo aad u weyn yahay soo wax extra waxa dhahan HD sawir raqam iska furay okay waxaan bas forsa laakiin inta badan android meel wax ku jira meel kale ma bala geeyaba laakiin hadii oo gacanta kaga dhacdo kale hada aan wax ka soo qaado kale inay gacanta iga dhacday oo meesha tagay dimmale qaba hadan cili atirin meeshi aka kentu cili skilaale adana iyo sunku doorina version key kale maraba dhekan aan doorneena midki caadiga ah dana refactor aan laakiin wili magac xumadi wili walan dabta inta ila magac ila hadba bedelin soo ma laakiin mid kamid waan bedelnay magacayda kanu kala sambartu magac aanu bixday so example wanaagu filay inta squad waska tirina marka tirisa xataa labada dooro keyboard kale ka taabo delete ama right click de delete kama shoo kamid yahay delete ka laba nooc kala waxa ku raaha save delete salaam kala hadii u baahan tahay sawirka trace hadii already la isticmaalay oo ka diida wuxuu ku leeyahay usage sameys waxba la isticmaalay sawirkan meel baa laga isticmaalay marba inaad tirto delete anyway ayaa leedahay marka tirto tir waa xaaladay kor iyo hoos ba tir marka laakiin software ku sheega laakiin aad maadaama meel aan ka isticmaalin xaalayna naga tir العموم دروبك حلاوه تلقى علينا صوره واحنا هنا اللي راح اكو عيد كان داين كدبا جي وحي ديزاينا اقل دون اسكو ضايد مالي انا صفر ضو بانت دبل كليك لسينا سلا بس سو ديزاينا قسم ديزاين كما كان في لسه مرك هو ريس ويا سوفت وير كان برنت اورتو ورقه شيت كعدك اكو سو بحاين او موبايلك ودغمو لكن علامته او موبايلك لو يقاني او اه بطونده هوسه يقيت صاروا ساعه دير
وكما قيّن أرضي القار من كورس أكو شبتان وياه وحأظهر السيدان وكله لابد أن أيكون أصوب أحد سلام أيكون كان حاله بلو برينت كانوا حاله ده ديزاين كعالي مركا أنا تدمت كمين أسكقر بس كانوا كمان تدمت أسكقر يا قيادتاس أو بلو جاء أتكيسا سو هذا حنا ظهر ديزاين كي بلو برينت نونتس أول ديزاين توصل لي جيجا سارة ديزاين كبيش توس سو هكذا حبي سهر عليه شيبس كي واحد أو بانا أو ديفايس كي موبايل كها أي يو أي فيزا مشان فيو بورت علينا شو سيستم يو أي so shape ki mobile ki idea or domestic as well but another hose it can pass okay can I initially am kada la hoa theme hada theme ka default ya no sare wa blue gas qaybta sare iyo sida loo bedelno wa arkayna maanta design khaf ka salo sofra umum wa ana iska xira da kamaranta aw baahan waxa ku xiga design ka layout ka ka gudno soo noqon doonaa bima ka loogada loogu tala galay sigana sa wixii looga dhiganayna waxaa jira folder kale ila special folder folder ilidiis waxa waa marka waxyaala asiga uu host gareynayo waxa relax gareeyo asiga lama sheego salaan kale hadda marka aan drone wax karabna isticmaalo drone wax sheegana layout kulka u baahan layout wax sheegana bin map ka wala sheegebo manifest xarkasa at bin map inuu dhahay laakiin string aan kale ama color kan ka isticmaalaya label ka fiiri at string kale value lama sheegin so waa special folder inta badan values ka views ku jira marka relax galeena asiga magacis lama sheego at halo good ba colors fiican ka sadaf at string at theme lama dhaho at value slash color lama dhaho so at color ba laga bilaabaa so folder kan waxa uu hayaa inta badan saddexdan colors hadii aan double click siin waxa arkayna inuu noo soo kacay form ama file ee ku jiraan dhamaan wixii color ah system kaada colorado isticmaalayo dhan waa inaa meesha ku list kareysaa color ka magaca loo bixay so color hexadecimal code ki color kaas ku define gareeyne dana meel walba ka isticmaalay oo baanta magaca sa sheegaysa bis tusale marka color cusub aan sameynayo waxaan dhigi karaa qaybtan hoose laakiin resource ka bixin banaanka aadin laga soo bilaabo resource gaar ila resource gudis waxa ku shaqeysaa meel ka banaana color marka sameeyay tag afurnaysa waxa isticmaalaya keyword ka color ah ama tag name color jira name ku wadiina sida php iyo kale tag aan magac loo baxay sawirka waxa leenahay my background salaano kala waxyaala oo skalka xaraba ina background ka oo formamkeega aan isticmaalo so tagga waxa xirisa marka qaybtan dhexe oo dhex bartamaha waxa ku sheegaysa code colorkii aad u baahan tahay markaas salaano kala ff as kala yahay hada colorka aad xasuusanin marka wal color beena iska qor then dialogue as iriska geeska ka soo baxay ku dhufo colorka jacaysha inta ka dooro marka hor inta click see kidibne kalalka aad raadi kullama kor aadid kalalka aad doorato light soo ah noqon doona fiir meeshan kullama hoos soo aadidne isla kalalkiyo kasto daag ah kullama dhinacan aadidne cadaanka u badanay kullama qaybta hoos soo aadidne madawga u badanay soo meesha aadiga ka jecshaa markaas ka dooro kalalka sidoo kale mar walba qaybta hoose oo kalalka kooskiisu is bedelaa wajidaa marka doorato ka dhameysad kadib meel ebris kaga dhufo soo kalarka loo leeyahay ugu qoran yahay koob uma baahnid kaas aan ku cadeeyay kalarka awadid hada kalar aan ka define gareeyay oo aniga aan sameysanay waxa la dhahaa my back hadoo kalarkan koodkan meel rub aan rabaa inaan ka isticmaalo my back is bisaa isticmaala magac tag aan isticmaala magac tag wuxuu dhigmaa marka kalarka magaciisa uu dhigmaa sidee ku isticmaala marka waxaan tagaynaa salaanka ka design ka meel kamid ah design ku jira form ka design ka form ku jira layout mid kamid noo soo sheegay logging noo soo sheegay salaam design ka marka fiirisid qaybtan cadaanka xaraba kalarka hadda aan sameeyin aan ka dhigo background design ka laftigiisa wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood hadda waxaan arkaynaa qayb section ka tab ka design ka bisa loo furan sometimes waxa laga yaabaa code inaad doorato code marka dhaal code ki java ma waa code ki hexadecimal xml ka code ka xml ka extended markup language ka so wixii java ka soo haray luqadoodana wuxuu noqon doonaa oo resource ga wuxuu noqon doonaa xml that's why tagina anarchist so kan waa diff oo kala u dhigmaa layout casharada soo socda aan ku sharxi doonaa laakiin waxaan rabnaa waxaan arkayno dhan hadaa dhaho ee kala qaybo markan design kaliya arkay kan code kaliya arkay ee kala qaybo markan dhahay isku jirkood waa marka labadaba so wax walba inta ka bedeshid inta ka arkaysaa
هذا حارنا أمريكا لاي أوت كان وين دفكة بالي قاعد ماشي أنا كفرية باك جراوند كسينا بدلنا سيمبل حزوز يادين أتربيت عصب أولي رأي هذا باك جراوند أمريكا أنا أمريكا باك جراوند دنو حشينا حارنا أنا استعمال هذا أوبا أنا أصور كي هذا أنسو قرينا أنا استعماله حاليا دروبل أقصى سيمبل سأو فريد أما سيمبل أتعنده الله بس سيمبل متكو إتصا لكن لو أنت كجيران دروبل سو باك كسا كورة ماستينا أمريكا إنتر ده أمريكا صور كيف حنا قنا ماشي أنا فولا باجروك هذه أوبا أنا باجروك إن أنا كديو تصل عهانه كلا صور من ربي وحاربا كلر إن أنا كديو صو إن أنا أت كلر سلاش دنه ماي باج هذه كلا صور يريني صور سكوا عاونا ماي باج لده بس وكتو ساكت من إنترنت لكن ماشي حد ريني مثلا قاب كم أكس جرين ماي باج أصوص مني أو نوعها إن أنا أكس جرين قاب أت أو ريسورسية فعل كم مقيس أو كلر آه دهنا تاج المقيس أو أه ماي باك. سيدا سأو استعماله سامر. حارة أمريكا لا بشيء هذا واجيو. ريسورسي سيس بحلو كريت غرينا أو حلا بس لو جينا إلا استعماله. أوكي مركان جوجو فعل XML آه. فعل extension كيسو يا XML. الآن ربع إنا ريسورسي استعماله. واستعماله على مدى سات. فعل XML جوجا وحارة إنا ريسورسي استعماله. حاليا at أما دروبل at أما بينماب at color at string at so at كاسو أنا كبلابا لكن مركا فعل كأنجو ويا كود كي وين جافا at باستعمالي كرا بدل كده استعماله r وأيضا نقولي جنتا resource جافا فعل جافا مركا جوت فعل استيشك جافا أوحيش تو resource هنا استعمالش باستعماله سا r capital لكن مركا XML جوتيت هاي استعمال الساعات لكن ماشي علك أبيك سدر سنة مرة بسيموا لكن قابك الله مرة كل دول بس ماشي كود جافا جوتا استعمال الساعة كابيتال أو ليك أنت ريسورس تصال هذا أوبان كلر كي أنسمي إن أنا استعماله ماشي وحاليا R وكابيتال دوت كلر دوت ماي باك وقص صور كي هذا أوبان أنا استعماله هداها صور كتير دقي R Drupal dot symbol. فهم زين. صار مركز عربينا جاف مركز جوا عربا. Resources in access قريب. R capital استعماله. Resources in fail capital. XML مركز جوا. Resources استعماله. At استعماله. لا بس كلا حسنا. هذا fail كان مسكين كافيري أو جافها. وحبوا بعيا بزين كيس إنه سولود قريب. بزين كيس مركز سولود قرينا واق. بزين كيس إنه حبوا يلا layout. أكره فولك layout فيها. سوينا so, مك R layout fail كم جيس. واك R layout fail كيسة جيس. سو أن كريت كعشرة كورة عشرة حاوي حان كورة شقيس بحواي fail ك أو جافا ديزاين كيس إنه سو load كره. ده حسست. أوكي. سينا سامر لو استعماله colors. استريكي كان هراء وصوارقنا ما نفسنا كصوارقنا إذا الاستعماله عن فرنا بسيجنا بحد ريم ساكن وكوريا هاي هل تاج أو مجلس وياه أبنهم وأنا مجا بروجكت جينا وين هدارنا ماشي وين بدلي كنا وحدا جزيئة ذكرنا ذكر المجا كومبليتلي وين بدلي كنا صار ما كذي كنا ما نفسنا بكا فينا ليبل كا واستعماله أت استريكي أبنهم so استريكي قاوي وحنا نيجي حير ذكر المجا زوم كي ودير هنا سواء كنا مك أبنهم أبني أمك أمريكا استعماش واحد كجرا أو فاليو آه آه نقصو باز قرينا هذا ما أنا في استهدي أنا الحرنا أوكي سلامو كمل بناء كل فنو وحن عارك إنه مجا اعتراض بدنا وقالنا صفر دنا جين عارك إذا مجا اعتراض بدنا نوات سي إس نادين جي وحي أنا كنت درنا كلية كان إني أبني تجنسكم ما خسبنيت كنترول زد كنترول زد وحاسب هسا كرتان نيو ون صنعه لكل مجا عنو حارطة إن هذا ترترين لكن مجا عصب أبحثه سيمبل على هذا سترينج مجا أبحث وحارد كذي نيو نيم وحاق أخوص دوتي ونقطن دونا بس لأن مجا عصب عصير دونا سقاط لكل إنه يفون دوار كيهرنا حارة إن صنع إيه ترين أو نجس إيه على سو حق خص بده متك وصيانة كإنا صنع استعصب محاسب يعني أمر حتى ما نفسته في استعماله وكان تك كبد أقتل ما ممكن ما أنا فاست أكون خلينا علينا رالها وحاربنا هنا ملعكة بدلنا أنت استعمال هاد أبنيم بدل كده حاستعمال شا نيو نيم
so application kan bay ismaato kun qana marka food order oo noqon doona hadii aan xirro salaam oo kale dib u soo furnaa si aan aragno markaasa food order inuu application kan yeesay so stringiga abka magciis kaliima waxyaalaha oo tirada badan leh oo strings ka ah loo isticmaalo sal ahaan oo kale application kaaga buttoniskiisoo kale wax ku qormaayo button wax ku qoran buy now register now ama login foomamkaasoo kale ama textboxyada oo inputyada ah marka qofka dhees enter username enter password soo waxaa fiican inaa waxaasoo dhan inta ku samaysatid marka hore marka inta ku samayso kadib xagga as reference aa u isticmaasho waa arki doonaa waxay kaa caawinaysaa hadhowta haddii qolada systemka aa u samaysa ku dhahanay oo luqadan ingiliishka marabne soomaalina ugu bedel inta imaanaysaa waxyaalaha inta ku qoran oo af soomaali af ingiliishka af soomaali u bedelay bis systemkaa dhan af soomaali u noqonaa ilaa systemkaa dhan warka waxay ka qaataan failkan stringiga ka qaataan hal meela ka maamushaa hadda anaga kalarka markaan bedelayna fiiri waxaan isticmaalay my bag name laakiin waxaa samayn karnay inaan si toos ah kalarka meesha aan ku qorno aan ku qori karno laakiin hal cilada imaanaysa waxaa waaye hadhowta markaan maintainin samaynaysa sanaalo kale labaatan form aa waxaa siisa same color oo guduud ah laakiin waxaa ku qortay qaabkii hexadecimalka ku qortay hadhowta kalarkaas guduudka hadii lua naga bedel cagaar nooga dhig labaatanka form mid mida usoo furay shaqadaas ku badis laakiin labaatanka form haddii reference aan isticmaalayan halka xababisaa bedelaysaa marka labaatanka kale intay wax ka qaadanayaan waa ceelka biyaha kale oo xaafadan biyo siiya oo kale haddii la xaafada ceelka biyaha biyaha kasoo jar xaafadaha haddii lagu dhaho gurigan garaac qasabada jibi kan kale garaac jibi kan kale jibi qoraxdaa kugu dhaceyso laakiin haddaa ceelka tagtida booyada dhulka aa dhigtid xaafadaasaasay biyo la-aan ku yihin soo maa soo booyada weyn oo ceelka saaran oo biyaha kale isticmaalaya xaafadan oo dhan waa sida kalarkan oo kale hal meela kalarka ku sameyne formskaaga oo dhan kalarkaasay as reference u isticmaalayan haddaa kan jaalo ka dhigtid jaale wada naqanayan haddaa cagaar ka dhigtid cagaare wada naqanayan ma fahmaysaa laakiin haddii aa samaysid tusaal ahaan oo kale kanaan imaana loginka imaado tusaal ahaan oo kale meesha haddaa background ka isticmaala bedelkeeda waxaan dhahaa tusaal ahaan oo kale hash koodkii caadigan ku qoraa meeshaan hash f f kalarku isbedelay waxaan imaana haddaan tusaal ahaan oo kale formkii kalaan tagaa isla same coloraan siinaa tusaal ahaan formkii kalaa jacbaanka ah soo qabo main activity aaladaa noo kala qeybi split inta imaaw background c waxaan leenahay background color small digal ma ku shaqaynaayo soo ma kalarka hadda cagaar a u bedelno labada foomba kalarka cagaara u bedelno maxaa ku qasbannahay inaan kan imaano aan dhaano niyo cagaar qaado zero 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 mis guduud miaa r red waa maho demi g kan shit salaamka kan cagaar kadhig waa bedesha kan waqti badanaa gelisa laakiin kii hore weli meeshiisu taagan yahay loginka tag weli meeshiisu taagan yahay fiiri asina wuxuu kaa rabaa mana wilaadan inaad bedeshid laba intaan ku qaadato haddii labaatan ahaalayan gabaran so way adkaalayan soo maa laakiin markaan isticmaalay as reference aan dhahno niyo adi backgroundkaada maa b g waaye kan kalena aan tago aan dhaho saaxiib backgroundkaaga waxaa waaye maa b g labadu same soo maa waxaa layidhi guduud ka dhig waa maasan tahay colorskan aada kuudkan imaanaa guduud soo maa a click guduud muu kala wat form walba soo fur hadda automatic waa guduud fiiri kan kale soo fur guduud waa siin automatic soo labaatan soddon afartay yihiin halkaas meel laga soo bedelaya bes kulligooda kalarkaasay wada qaadan iska ilaali marka colorska meelaha aan kuu sheegaayo still inta waa ka isticmaali kartaa oo adoo isticmaalaya colorkii koodka caadiya laakiin mar walba referencega sababtoo failkan maxaa loo sameeyey failka stringiga maxaa loo sameeyey failka colorka maxaa loo sameeyey iska ilaali marka inaa manuwal ah meelaha ku cariirist isticmaal reference isticmaal referencega kuu tilmaamaana waa sidaa waxaa u gudbeynaa marka theme hadda kalaraan iska saarno kan kanaga saar okay inta sadaafaan waxaan rabnaa inaan aragno sida theme loo sameeyo theme sida loo sameeyo waxaa rabnaa themekan cagaa bluuga inaan iska bedelno oo mid anaga lehna oo jeebka inaan samaysano qeybtaan hoose inaan dhar gelino meeshaan iska madowga ah kalar kale inaan siinaayadane soo xarna
5 minute refreshments kidib waxaan rabnaa hadii aad ka jeedo magacii aan bedelnay bal theme kan inaan ka bedelno sidee loo bedelaa marka shaqadii yaree shaqadii yaree theme ku wuxuu kimid yahay qaybta values ku jira fiiri hadii aan soo furno qaybta geeska waxa arkaysaa items ama theme ka magacyadiis color primary variant color on primary waxyaalaha marka waxay tilmaamayaan positions waa hadda color primary iyo color position tilmaama soo color primary variant labadan waa labada kore ee aan arkayna ha fiirina marka designka aan tan hambar soo fiirin meeshaas ugu sareysa oo saacadda iyo battery ka muuqdaan waxaa loo yaqaanaa color primary variant meeshaan waxaa loo yaqaanaa color primary soo hadii aan tagno marka value-gaas kalarka isticmaalaya aan bedelno meeshaan wuu isbedelaa color primary variant color primary qaybtan hoose waxaa loo yaqaanaa navigation bar color soo fiimka marka target saddexdaasaa loo ah inaan bedelno color primary variant hadii aan bedelno tusaale ahaan oo kale fiimka ku naqanaynaa fiiri fiimkaan tegaynaa waxaa raadinaynaa color primary variant waa ka color primary variant colorka si toos idinkuma qorna wuxuu isticmaalaa meeshii loogu talagalay godka kalarada oo yaa faylka color danna colorka 500 loo isticmaalaa that's why colorku yahay blue haddii colorkaas aan tagno tusaale ahaan oo kale aan aano colorskana gee midka 700 aan aano kan soo maa colorka isticmaalaya waa ka haddii kan aan bedelna marka waxaan joogaa colors ya then aan dhaho gaduud ka dhig agnel dan waxaa arkaysaa marka designkii fiiri qaybtii sare maadaama bedelnay wuxuu isku bedelay gaduud laba kalar oo gooni ah samaysana marka key hore siis ku soo celi control z blue kiisa ku soo noqdo anaa samaysana laba kalar oo gooni ah waxaa leeyahay color magaca wuxuu bixiyaa my primary variant iska soo gaabi kalaran siina waxaa leeyahay hash ff 3f danna kalarka cagaarka reebsanayna insha allah kalar primary variantiga iyo kalar primary waxaa fiican kalar primaryga markaa inta dhigto kale kalar primary variant qaybtan hoos kastoo daag soo dhaweeyey kan kore ina mar kastoo mugdi ahaada soo hadda kalar primary variantka samayn rabnaa meeshaan camaa dhiganayna sidaas oo naqan doonaa okay kan kalena waxaa leeyahay control d ama duplicate isku magacna naqan lama ogola control waxaa leeyahay magacan ka saaraa marka color primary iyo color primary variant hadda labadooda waa same kan waxaan sameynaa wax yar light aan ku daraa koraa wax yar u qaadaa oo beene okay hadii marka hadda foomamkeena aan soo furno dhan wax isma bedelin weli sababtoo ah waxaa define garaysanay laba kalaraa samaysanay bes waa inaan marka aan tagnaa kalar primary-ga oo theme-ka ah aan dhahaa meesha 500 isticmaalaa 500 baanay kan isticmaal kan kalna aan kan isticmaal inaan ka bedelno lagey waa theme-ka theme-ku weli wuxuu ku dhegan yahay kuwii hore ku dhegan yahay mujdaa waa ka bedelaa marka kalar primary waxaa leeyahay waxaa isticmaashaa my primary adigana waxaa isticmaashaa kalar primary variant my primary variant soo hadda labada kalar oo hore isticmaalayaan ka fujiyey labada defaultiga oo user defined-ka aniga aan samaystay aan ku attach gareeyey hadda haddii foomankeena aa dhahna noo soo furfura layout-kaan tegaynaa waxaa arkaysaa inuu qaata kan kalene waaka automatic dhamaantood way wada qaadanayaan markaas kanna waxaa ku sheegan waxaa la yidhahdaa navigation bar color soo fiimkaa tegaynaa waxaa kusuu siyaadinaynaa navigation bar color item la dhaho kalaraa siinaynaa the same color oo kanaa siinaa marka soo waxay noqonaysaa marka applicationkeena themekiisa suit isku filan in loo haysto inta kuma jiro navigation bar kala laakiin labadan already uu la socdaa systemka dhib ma leh qaybtan hoose imaanaa laakiin style-ka ka dhex bixin kan ha ka dhex bixin iga ilaali waxaa leeyahay item navigation inta ka dhex raadinaya already waxaan waa predefined waa ilaa waa positions waa kanaas waxaa leeyahay color c kalarka waxaa isticmaashaa leeyahay my primary b dan caadiga isticmaal soo same color isticmaal
كان مركز نافيجيشن بار كلر وحلو يقان أنا قيابتي هوس سواء مكان كلر أو أسان قريصة سواء مدوك وسك بدلها مركز وقاعدين دونا كلر كي ديفولتي ها سواء هاد مركز أبليكيشن كان إيفري فورم أو خصوص زيادنا هاد الأول فورم اللي نصه مثلا عشان اللي حتو طاو جديد خصوص زيادنا مر والبو ثيم كان وقاعدنا سواء ثيم كان وحلنا و ديفولت ثيم وأبليكيشن كان استعمال دون ثيم كان وبعنت أنا ساسا الله سبحانه مرجعت كريت قرنة ما قاعد صحي سامركو هو رزق بس سمينز سو بدل كامرة هذي بدل ولا واتق أنا مش لقى بدل سترينج كبدل ثيما دورنا دنو حبلا بيع بكرشي كلوجي كدين على استمر ديزاين كي كود كي ميحك على دبلومات يا بلا فاهم سام سياسة ثيم لودرت لودر سيد لودرت سيم بين لود ديارسي هاي وصل قادنا هاي ما نسابي ما بكا وديجي سال لودر ما نفست تيجي سال ماش ايكون كا لان انت ما قاعد تبدل انت صار اللوغو صح على هين ايش اسمه بدل اساسا ها ها مش تكس نفسه يعني اصلا واحد سؤال انتس